taagar aan u baahanahay oo gacanteena wax ku jirin niyadda waa iskaga iidnay ilaa kas kor kama iidin 12 bishan ayay ahayd markii telefishinka Shabeelle uu baahiyay warbixin la xiriirta qoysaska aan awoodin in caruurtooda ay la ciidaan caruurta kale farxadda ciida qoyskan danta yar qaarkood waxa ay la hadleen TV-ga Shabeelle balse gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah dadkii daawaday warbixintaas ayaa waxay qoyskan ugu deeqday lacag aan sidaan u burneen taas oo ay ugu talgashay in caruurtan ay kula farxaan aan ku suganahay mid ka mid ah goobaha barkacyaasha ay degan yihiin dad aad u tabareysan muuqaal baahiyaha TV-ga Shabeelle ayuu daraad waxa uu gudbiyay muuqaal ah dad barkacyaal aan awoodin maalmaha ciidda inay la qaybsadaan dhigooda Muqdisho ku nool muuqaal baahiyaha Shabeelle markaa ay arkeen dad badan oo u baahan caawinaadooda ayaa ay waxay tabarucaad u soo fidiyeen qaar ka mid ah dadka halkan ku dhisan ay ka mid tahay maamo Soomaaliyeed waxaan gudagaleynaa maamada iyo dareenkeeda iyo sida ay u aragtay in bulshada Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaal baahiyaha Shabeelle TV iyo sida ay u arkaan Daahira Xasan waa hooyada qoyskan waxay u mahadcelisay gabadhii ku deeqday lacagtan iyadoo eebbe ugu barisay in ajir aan la soo koobi karin siiyo maadaama ay u baahneyd lacagtan xilli ay u baahan tahay in la soo gaarsiiyay walaahi maasha allah maanta daraankayga aad aad u fiican yahay maadaama walaalahayda wax ii soo garteen maalintii hadla si ahaa ii maanta sidaan u farxay qalbiga iyo kor iyo hoos baa ku farxay alxamdulilah waa maxsan yahay walaalahay tan ikan badanna ayagan ku sida walaalahay gaar aan u rajaynaa gabadhaas waxaa ugu mahadnaa adduunmaha adduunweynaha meeshay ugu sareed inay ilaahay u sahlo niyaddeeda sidii rabto inay ilaahay u sahlo aan ilaahay ugu rajaynaa Shabeelle TV ayaa waxa uu dhabarka u xirtay sidii bulshada Soomaaliyeed ula wadaagi lahaa dadka danta yar aan waxba awoodin si loo caabiyo dadka wax haystana u soo gaarsiiyaan Umuqir Awkar Shabeelle TV Muqdisho